sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal goob kasta iyo goor kastoo naga daawanaysaan ku soo dhawaada warbixin dalka iyo deegaanada soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamka aan idinka haynay warka waxaa idinla socodsiin doona hadduu ee barhaale ka noqdo anigu axmed khaalid faaraxa qodobada aad warka ku daawan doontaan intaan warka ku gudajirno kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweynaha somalilan iyo mas-uuliyiinta labada xisbi qaran ee somalilan ayaa shacabka somalilan meel kastoo ay joogaan ku hambaliyey curashada sanadka cusub ee 2020 wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka injineer faysal cali waraabe oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ecud ayaa maanta kulan kula qaatay dalka burundi madax uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka burundi siyaasi cabdi naasir buuni oo ka mid a siyaasiyiinta somalilan ayaa madaxweynaha somalilan ku bogaadiyey la dagaalanka musuqmaasuq iyo sidoo kale kharashaadkii sida qaldan uga bixi jiray dowladihii ka horreeyey madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa seexay odoroska miisaaniya sanadeedka 2020 madaxweynaha dalka maraykanka donald trump ayaa sheegay inaanay haatan dalkiisa u muuqan inuu dagaal ka dhana dalka iiraan ula galo kadib markii dad bannaanbaxayay ay isku dayay inaanay mudaharaada ka sameeyaan safaaradda maraykanku ku leeyahay dalka baqdaad daawadayaalku waasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ood warka ku daawan doontaan